wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ah ilaa qodobadaasna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya oo warka soo saartay warbixinadii ugu dambeeyay coronavirus waxayna shaacisay in 2200 sare ay ugu sii martay kiisaska COVID-19 Soomaaliya. Galmudug ayaa war ka soo saartay masaajidada la xiraya xilli coronavirus. Galmudug si weyn looga soo sheegayo. Gaas ayaa magacaabis sameeyay kadib heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Mr. Crash. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Baladweyne xilli gurmad halka laga doonayo in la gaarsiiyo Baladweyne. Soomaaliya waxyeelo ka soo gaartay shaqaaqooyinka weli ka soconaya dalka Mareykanka iyadoo la shaaciyay in ka badan 75 magaalo banaanbaxyada ay ruxayaan. Maxkamadda gobolka Bari ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedaysane horay eedo badan loogu soo jeediyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay baaqyo kaga imaanaya Galmudug. Warka uu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ilaa wanaagaynta wadanku mahadsantii la socodka ee la jaanqaadka warkayaga.